دومي كوحيين كوكو ذا حس بالعدالة يتريال كيو إذا سومالي لام بروفيسر قاسم شيخ إبراهيم تباع وويل يوحق يا حس بلو إذا كوبل كاوض المضاني حسن عبد الكريم ميعاد أي حرون تحس بلو كلية مقالة بورو ما كوقابلي قال كم إذا تدوينها كدقا حافظها بريا مقالة بورو ما تدوينها يا حس بلو إذا كد بي عبش الحريتيني كعب سقباس رمكاسين عبش حوكين كموجي بيا اي شاليان اني كسو برقانا يان قول كووستي سوان لكرنينين هل كاي كسو برقانا يان وحانا اي شاليان ان بيا هني خطر او كويين كوريا حافتا سو قر كو سارم اني دمان سدو كلا وحي تدوين هني شاليان ان لحلو ودوين كحافتا سي واسد اي هذا الكو دغان وقبرين كدومي كوحيين كو بادا حسب العدالة يتريال كي وعيد سومالي لان بروفيسر قاسم شيخ إبراهيم تبع إيو حقايا حسب الوعيد قبل كاود المدن حسن عبد الكريم ميعاد أيها الكاسي كادلي وعلى أقنعي ونكو قد جرنا برنامج كي دريال ماتا وحالك الحفيز كنو إيمي تي خير بضن أو بربحي بيو هي بربحي بيها سو إن مداء للرفنيين اللي قالين هير قريو يكبحين كواس او حفيس كنوي بدي وحي شيغان ان امبدان لدغيستي ان وحنا لو قبن بل وحان جعله ان ددكي دباتدو هيستي ايدين لا هادلان ايدي سو تبيان دولد لاانت شيغان ليسك دغمرينتا لا شيغان وحي دباتا قبن شيغان مركا هادانو حزبنا هاي انو وحنا عاوننا قير كان قيلينا dad ka dhibaatay samaan aad ugu xanuunsanana ugana qeylina waxaan ku suganahay xafiiska magaalada Buurama ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka wixid anagu ah mas'uuliyiinta xisbiga waxa halkan nagu soo booqday xaafadaha bariga magaalada Buurama oo cabasho aad u ballaaran aan ka dhigaysanay cabashadaasi oo ahayd labo mid xukuumadda sare ah iyo mid xukuumadda gobolka ah labaduba dhaliil culus ay u soo jeediyeen markaan dhageysanay cabashada waxa kamid ahaa xaafadaha bariga magaalada Buurama in ay biyo iyo isugu darsantay wada xumo oo maayir hor kacayo oo wadooyinka xidmay oo waliba la iibiyo wadooyinkaas haddii xitaa biyahaasi qarxaan biri meel ay ka baxaan oo xitaa ay dadkaasi laga daad gureeyo aanan jirin gaadiid u maraya aanan jirin meel looga gurmi karo aanan jirin haddaba xaafadaha bariga magaalada Buurama oo xafiiska noogu yimiday waxay cabashadoodii iyagu afkooda iyagu ka hadlaya ayaad arki doontaan waxaan ku soo wareejinayaa gudidii xaafada oo nala fadhida xafiiska xisbiga cadaalad iyo daryeelka wicid baaq dheerna waxaan xukuumadda u direynaa iyo hay'adaha caalamiga ah in xaafadaasi sida ugu dhaqsaha badan la soo gaaraan badbaado qaran in la soo gaaraan haddii kale waxay noqon doontaa dadkani waxay u codeeyeen xisbiga Muuse Biixi ee kulmiye ayuu u cidii wadadkii codka siiyay iyo kii aan dooranba labaduba way isku jireen hadaba waxaan leenaa abaalkoodi ma wuxuu noqday in dhagaha laga fureysto oon cidna loogu yeerin hay'adihii caalamka ee dhulka yaac jiray ma waxay noqdeen inay macdanta uu gobolka kala baxaan ayna shicibku waxba u qabin walaa waa qowda maqashi waxna haa u qabin wasalaamu calaykum sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Buurama ayaa sheegay inay dhowr jeer cabashadooda u gudbiyeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Buurama waxna sheegeen in cabashadoodaasi ay mas'uuliyiintu ay dhagaha ka fureysteen waxna ay baaq dheer u direen xukuumadda uu gobolkeenka ka yahay madaxweyne Biixi waxaan halkan ka sheegayaa inaan nahay dad dhibaataysan oo dhibaatadeeda ugu weyn ee maanta halkan u nimid aan ka cabanaynaana ay tahay biyo biyahaas oo nagaga socda magaalada Buurama se u dhantahay anaga oo ah bariga magaalada biyihii uska gii iyo xaarkii magaalada anaga inagu soo shubmayaan waan dhex fadhinaa biyihii maayirku wuu arkay barasaabyadu way arkeen way duubtaan xataa daawashan loogu yimaadaa baabuur baa la soo kaxaystaa halka cidina kama soo qaadin waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaayo aan ogaanay xisbiga wicid barnaamij daryeel la baxay oo ay wadaan yaan ogaanay dabadeedna barnaamijkii baabaanu ku soo gurmanayba Ilaahay baa gurmadlay kii baan ku soo yaacnay oo cabashadeedu u bandhignay hadaba dhibaatada aan ka cabanayna biyuhu noo keenay waxa ka mid ah caafimaad la'aan
ubadkiyo haduu ilaahay ku rooyay maxaan ku raaday shuban nagaga wada dhacay intee oo qof tirada de ma qiyaasi karo kaartay idin inta kaneecada ku dhacday in yar baa ka kacdo inta ka kacday in ciigay baa badan ilaahay baa gurmad leh waxaan ka codsanana xukuumadda muuse oo nu taageersanayn oo nu codaynay in uu dhagaha u furo cabashadayada taduubteen waxay duubashadaana day ku filayeen ma garanayaano maanta halka aanu fadhino waxaan u imanay cabasho cabashada aanu imanayna waa biyo magaaladu way wada og tahay maayaraduna way og yihiin shicibkana in badan baa ogo timiday meesha tuurta cali sheekh jowhar biyaha ka soo rogmadaa noo yimaada marka roobabka daruuraha ilaahay yimaadaan cabsi baa na gasha aqalladu inay nagu dumaan baan ka baqnaa daadka si xooga u soo mara dawiyada ku yar wax dawo hagaagsan oo jiraana ma jiro wax weli loo bixiyay oo maaragta baabuuradu maraan ma jiro haddii maaragta say xitaa halkaa dad ku dhintaan dawiyo loo mara ma jiraan oo baabuuradu ay maraan dhul laga adeegtaa ma jirto dawladda waxaan ka codsanaynaa inay baaq ayaga ay ogaadaan oo ayna arkaan oo dhibaatada aanu qabno aanu codsanaynaa ay naga maqlaan maxaan ku idhaahdaayay dhibaataduna ninka dhex jooga uunbaa og ninka kale dhagaha uunbuu ka maqlayaa annagu halkaa aanu hantidayadii ku dhisannay hantidayadii iyo ummadda ku noolba waanu wada cabsoonaynaa waanu baqaynaa dee biyaha inay dawladdu naga hagaajisaan rabnaa halkaa imiga aan nimidnay ee u cid maxaan ku idhaahdaayay daryeelka ay wadaan beeshaa bariga magaalada Buurama ah waxaan ka cabanaynaa oo xabiiskan uu nimid Uxud waxa weeyaan biyaha ilaahay noo keenay roobka ramxadda daaysa oo magaalada Buurama waxa lagu xabiyay ku daahay halka maraan dariiq ay maraanna male biyahaas dadkiina male dariiq ay maraan marka sidaa darteed waxa weey guryaha iyagii iyo ubadka iyagiiba waxa weey halis bay ku jiraan waxaan doonaynaa dawladda Muuse Biixi uu hoggaaminayo iyo maayirka bara saabka intaba waxaan ka doonaynaa gurmad degdeg ah in noo soo gaaraan waxa weeyaan ummada halka taala waxa weeye waa shacabiga idin tirsanaa ee idin codeynaya ee isku halinaysan dawladda u sheegaysan weeye waxa weeye sidaa darteed haddii aad u soo gaar weydaan gurmad degdeg ah noogu soo diri weydaan waxa la waxad naga tiin ma jirto mas'uuliyad aad naga tiin ma jirto waxa weeye annaguna haddii isku keen halayn meena waxa weeye halkii aan la marayaan marayna waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye caruurtii kanaaca naga laysay waxa weeye shuban baan naga laayay sidaa darteed waxa weeye dawladdu 24 saacadoodna way timaadaa wayna aragtaa wayna duubataa wax alla waxay ka qabataana ma jirto waxa weeye haddaba waxaan anagu nahay maba garanaynaa imika dawladdani dhisan cidda u dhisan tahayna ma garanayno waxaan leenahay waxa weeye sida ugu dhaqso badan dawladdaasi si degdeg ah inay noogu soo gaadho dadka u soo gurmataan waxaan baa ku diraynaa dawladda Muuse Biixi madaxweyne Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa waxaan ku noolahay bariga Buurama muddooyin badan baan sheegnay waxa weeyaan waxa dhibaato ah dawiyada waxa mas'uul ka ah dawladda bixintooda dawladda mas'uul ka ah haddii dawladdu bixin weydo dawiyada ma shacabka bixinay waxa weeyaan nin walba wuxuu dhigay jawaana la dhigay dadka lagu wiciyay xaafadii qaar baa ma taqaana 100 xaafadood ka badba qaxday aqaladii waxay gaareen 2 mitir way biyihii qoyaankoodu gaaray muddo horena aad baan halkan uga sheegnay in badanna waa la arkay maayirku u yimiday bara saabku u yimiday intaba waanu sheegnay waxaan xafiiska u cudu imanay maanta oo aan daryeel barnaamijka daryeel aanu imanay cabasho waxaan doonaynaa dawiyada in la bixiyo oo ay bixiso dawladda hoose oo aan gelin ku noqonay oo ku noqonay oo ku noqonay oo muddo sanad iyo shan bilood halkaas uma ku noqonaa weliina waxba kama fulin waxaan doonaynaa maanta waxaan u direynaa madaxweynaha baaqa asalaamu calaykum waraxtoonaynaa gurmad in biyaha la nagu soo gurmado taraaneyn la noo sameeyo dawiyadana la bixiyo cabdirasaaq cumar micada wliyo
وركي شبكة عالمية هي بورما نيوز بورما.